toban sannadood ardayga soo fadhiyay ee maanta imtixaanka hadii laga tishuushadeeyo ama rabash lagaga furo ama waxyaabo nabadgelyo darada sameynaya ardayga lagaga furo waxa weeye mustaqbalkiisa ardayga waa la damage gareynaya weeye ka 8 sano fadhiyayna waa la mid waxaan rajaynaynaa arrimaha bulshada ee taabanaya mustaqbalka awlaadeena inaynu meel ugu soo wada jeesano dugsiga form 4ka dugsiyada form 4ka ee saaka u fariisanaya tiradooda guud aan halkan ka sheego wax weeye 847 ee fasalada dhexe ee fasalka 8aad waa 1044 imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 8aad iyo 12aad ayaa maanta magaalada Ceyrigaabo looga fadhiistay waxaana saaka ardayda u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee magaalada iyo guud ahaanba gobolka fariin hambalyo iyo dhiirigelin isugu jirta la wadaagay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Axmed Shire Bandeeye iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Isteber jawi wanaagsan jawi degan jawi farxadeed jawi aad iyo aad wanaagsan ayaa imtixaankaas u saaka ku bilow tirada guud ee gobolka Sanaag hadaan dugsiga form 4ka dugsiyada form 4ka ee saaka u fariisanaya tiradooda guud aan halkan ka sheego wax weeye 847 ee fasalada dhexe ee fasalka 8aad waa 1044 ee intaasuba maanta wax weeye si guul ah oo gobolnimo leh ayay u fariistay waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo kala si gaar ah ugu hambalyeynaya oo haday tahay toban taabo haday tahay tusmooyin haday tahay een kataabgelinta imtixaanaadka shahaadiga gobolada si gaar ah waxaan ugu hambalyeynaya waan leeyahay waa mahadsantiin xafiiska imtixaanaadka een imtixaanaadka qaranka oo isagu ahaa halbowlihii wada habayay goobaha iyo gobolada oo dhan aad iyo aad baan uga mahadcelinayna maanta inagoo nabada inaan imtixaanka shahaadiga Sagandariga ee gobolka Saraag siiba xajiyad halkan ku galayno ee waxaan halkan ka cadeynayaa ama halkan ka sheegayaa aniga oo supervisorkii goobta Xaji Aadan ee saaka halkan imtixaanku inuu si fiican u bilaabmay deganaansho ku bilaabmay ilaa imkadana deganaansho ku jiro ilaahayna waxa ka baraya deganaanshaha inay noogu dhamaadaan gabagabadiisu ee ardayda halkan ku galeysay waxa weeyaan 173 arday oo dugsi sare oo Xaji Aadan ee waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa ardayda guul baan Soomaaliland u dhaar ardayda maanta imtixaanka fariisatay guul baan rajaynayaa Ilaahay baa mahad leh ugu horeyn marka labaad waxaan mahadnaqaynaa guud ahaan oo ducaynaynaa oo baarigaynaa ardayda imtixaanka shahaadiga ee qaranka labada class ee 8 iyo class 12 ama class 4 u fariistay maanta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waan u hambalyeynaynaa waan u ducaynaynaa Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalka badan ee muddada ah ay soo galeen in Ilaahay ku guuleeyo marka labaad waxaan u hambalyeynayaa si gaar ah ugu hambalyeynayaa oo ducaynayaa ardayda guud ahaan gobol Sanaag fariisatay ardaydaasoo tir ahaan dhan 847 kalaaska 4aad ama kalaaska form 4ka ee gobolka Baran gaar bay u galeen ee waa gobolka Sanaaguun een waxa kale oo iyadana nambarka uu yahay maxaan ka warahdaa eedirka u fariisanaya 1044 arday aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahayna waxaan ka baraynaa inuu miisaanka xasanadka u saaro dhamaantoodna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu guuleeyo insha Allah bismillaahi kariim marka labaad imtixaanku waxa weeye waa tijaabo weeye fariinta aan u direyno ardayda maanta imtixaanka galeysa waxay tahay inay deganaan muujiyaan xaaladda amnigana ka shaqeeyaan alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa farxadno ah gobol ahaan inuu goobihii imtixaanka loogu talagalay dhammaantood si nabadgelyo ku gaaray saakana si nabadgelyo uga socdo insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinkiisa nabadgelyo uu noogu dhamaado imtixaanku iyo maxaan ku jiraa waxyaabaha taabanaya daruuriyadka ee mustaqbalka carruurteena waxaan u baahanahay inaan meel uga soo wada jeesano aan la siyaasadeynin intaasi kadibna waxay kormeereen dugsiyada kala duwan ee magaalada ee imtixaanka shahaadiga saaka ka bilaabmay halkaas oo ay mid mid u booqdeen fasalada ay ardaydu ku gelayaan imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2022 iyo 2023 Cabdirsaaq Sugule MMTV Ceyrigaabo
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.